guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka ee magiciisa loo soo gaabiyo i e b c ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee uu ku xaqiijinayo qabsoomidda doorashada sagaalka bishan oo ku beegan maalinnimada talaadada ah ee na soo aadan waxaana war ka soo baxay guddiga i e b c lagu sheegay inay daabaceen qaar ka mida warqadaha aqoonsiga ee kormeerayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee doorashada si dhow u debageli doona isla markaana xaqiijin doona in si xaq iyo cadaaladda ay ku dhacdayeen kale wafulujabukati ayaa caddeeyey in ugu yaraan siddeed iyo toban kun oo ka mid ah kormeerayaasha ay iminka diyaariyeen warqadahooda aqoonsiga toban kun oo ka mid ah wuxuuna caddeeyey in kormeerayaasha loo sheegay waxyaabaha looga baahan yahay ee ay doorashada ku debagelayaan sidoo kale waxa uu tilmaamay in kun ka mid a siddeed iyo tobankaas kun ay yihiin kuwo heer caalami ah islamarkaana ka socda mid ka mid a guddiyada heerka caalami ee ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka ee midowda yurub ee magiciisa loo soo gaabiyo e u e o m islamarkaana ay ku faraxsan tahay kenya in doorashadu ay noqoto mid hufan oo goobjoogayaal caalami ah ay qayb ka yihiin sidoo kale kormeerayaasha ka imaanaya qaar ka mid a waddamada gobolka ayaa waxaa ka, ka mid a madaxweynihii hore ee dalka tanzania jakaya kigwete waxaana uu hogaamin doonaa saraakiisha jaaliyadda bariga afrika ee e, e, e si. a c iyaguna kormeerka ayay qayb weyn ka qaadan doonaan waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay rajaynayaan labay labaatanka milyan ee kenyaanka ee codadkooda dhiibanaya in si nabadgelyo leh ay ku dhiibtaan islamarkaana wuxuu ballanqaaday in kumanaanka kun ee warqadaha aqoonsiga kormeerayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee weli ku harsan ay soo daabici doonaan wuxuuna rajeeyey in kormeerayaasha shaqadooda si caadiya ay u qabsan doonaan